xilibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen xeer dhawaan loo gudbiyay baarlamaanka Soomaaliland kaasi oo qeexaya inaysan xasanad lahayn isla markaasina aan xilibaan loogu yeeri karin golaha deegaanka marka laga reebo maayirka iyo maayirku xigeenka waxayna arintaasi ku tilmaameen arin aan sax ahayn waxayna baarlamaanka ugu baaqeen in ay ku soo noqdaan shuruudaha dalka xeerka hadda ay imidna ku sameeyeen golaha baarlamaanka gaar ahaan waaxda arimaha gudaha qaabilsan waxaanu u dareenay in qaladaad ku jiro doonaynaa inaannu yara iftiimino si wax loo saxo ujeedadeedu waa in wax la saxo waynaan dalka iyo dadka toonaynaan mugdi la gelin anagu gola ka gola deegaan ahaan caasimada qodobka aan dul istaagayay waxa weeye qodobka oranaya xasaanada ka hadlaya waxa weeye qodobka xasaanada ka hadlaya waxa weeyaan golihii deegaanka ee caasimada ee la soo wada doortay ayuu kala saarayaa wuxuu xasaanadii ku soo reebayaa maayirkii maayir ku xigeenka maayirkii maayir ku xigeenkuna iskama yeman in cid baa maayir iyo maayir ku xigeen ka dhigaysatay laba nin oo si loo soo wada doortay golo si loo soo wada doortay oo deegaan oo lagaba yaabay in maayir laga dhigo ka ugu codka yar leh ee ay u gartaan golo ayaa midna uu xasaanad yeelanaya midna uu laleeyahay xasaanad ma laha qodobkaas ayuu baan doonayaa inaan dul istaago ka hadlo waxa weeye maayarku hadduu sharaf leeyahay ama uu wanaagsan yahay waxaa ka sii sharaf badan golaha isaga doortay ee isaga ka dhigay maayarka because iskamuu noqdeen golaha maayarka dhiga hadduu maayarku xun yahay waxaa ka sii xun golaha isaga soo xulaya meesha keenay doofaarku markuu yaryahay waxaad moodaa wuxuu u qaataa inuu doofaarka weyn ka qurux badan yahay laakiin waa dameer iyo labadiisa daan soomaalida tidhaa waxaan anigu leeyahay golaha baarlamaanka ee hadda ku fadhiya kuraasida qaar baa 2000 oo cod ama 1500 iyo dee xildhibaan ku ah anigoo 4000 oo cod xildhibaan ku ah oo laygu soo doortay oo lagu soo dareeray oo Hargeysa dhan isku soo baxday oo maalin dhowr loo taagnaa maaha shaqsiyadda waxa xasaanada lehi maaha shaqsiga aniga maaha waxa karaamada iyo maamuusta iyo sharafta leh waa dadkii aniga ii dareeray ee ii baxay ee ay soo doortay ee intana baa ay ka mid ka tahay saxaafadda hadda halka taagani iyo inta kale faraha badan leh magaalada gudaheeda ku sugan ee inta ay isu tageen wax soo doortay ee damcay inay danahooda ay u maamulaan cidda ay soo doorteen cidda sharafta iyo karaamada leh waa dadka shacabigeenna soo doortay anaga golahan baarlamaanka imika jiraa 15 sano ayuu dalka joogay fadhiyey wixii loo doortayna waxay ahayd inay dalka shuruuc iyo muxuu ahaa xeerar kala haga ay u sameeyaan nasiib darro mayse ahayn in wixii jiray la fago oo muxuu ahaa la fago xeerarka iyo shuruucdii jirtay intii jirtay waxay ku soo kordhiyaan daayow inay kii jiray uun sii baabiyaan waa ayaan darro waxaan leenahay in shuruucda wax lagu kaabo oo muxuu ahaaye la sii horumariyo ummad aan sharci lahayni wax jira ma noqonayso guddidaa gaarka ahee baarlamaanka u xilsaareen wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka amadanka waa la sameeyaa ilaa 2001kiiba waa la soo sameynaya xeerkuna 2001 buu bilaabmay rag baa ka soo shaqeeyey amadna waa la samayn karaa kaa iminka aanu maqalay la doonayo baarlamaanka la soo hordhigo qodobka aan aad iyo aad ula yaabnay waxa weeye caasimadii magaalada caasimad laguma sheegi kare degmaa lagu sheegaya Hargeysa caasimadii maxamed baad ka dhigtay markaa muqdisho caasimadii noqotay cabdi shakuur salaaban cabdi kariim telefishka horyaal Hargeysa